السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن داود يا الكسر الواد وركة تلفشين كرئيس وركة واحد يديس والتمني يعني قاه أمينه قد بضع دورك أنكم مغلدون تانا وحا كمدة بوقي الصوحة هريجي كلن كيح اللي بان هذا البرلمان كصومالي وأي ما أنت كو أنسحيين قلها وسيرة عصبة ودوان صوم قاع برئيس الوزراء هالدلكة مدحوينها جمهورية الصومالي أي وفد يوه قامين أيا كو جهن مقالة كمبالي عاصمة الدلكة يوغان booliska Soomaaliland ayaa ka digay in Soomaaliland ay ka dhacaan dibadbaxyo aan ogolaansho looga haysan madaxda sare ee xukuumadda dhinaca kala qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay in sixinta wasiirada cusub ee dalka qarax loo adeegsaday gaari nooha ayaa ka dhacay gudaha magaalada Johor ee caasimadda maamulka Hirshabelle xiisadda ka taagan Taiwan ayaa cirka isku sii shareertay kadib booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka isku soo noqod wanaagsan daawada iyo qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka ne u diyaar garoobe booqiyaha waxan ayaa hareeray kulankii maanta xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ku ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee u dhawaan soo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka horeyan Cabdirashiid Sadeera ayaa ino faahfaahin doona xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyay xukuumadda iyo barnaamijkeeda uu dhawaan uu ku soo dhawaaqay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta baarlamaanka hor imaaday wuxuuna khudbad ka horjeediyay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka kuwaas oo faahfaahin ka siiyay marxaladaha uu ka soo maray soo xulista golaha wasiirada iyo waqtiga 10 maalin oo igu dareen mudanaasha golaha shacabka ayaa codka kalsoonida u qaaday xukuumadda cusub waxaana galaaday 292 xildhibaan sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madowe waxaa diiday 7 xildhibaan waxaa ka aamusay hal waxaa ogolaaday 292 xildhibaan waan ansax xukuumadda intaas kadib ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in golihiisa wasiirada uu ku soo xushay hanaanka ku saleysan wada tashi aqoon karti iyo khibrad iyo aragnimo wuxuuna sheegay in waajibaadkooda ay gudan doonaan xukuumadana loogu magacdaray dan qaran wuxuuna ra'iisul wasaaraha ugu mahadceliyay golaha shacabka kalsoonida ay siiyeen xukuumadiisa alxamdulillah salaatu wassalaamu ala rasuulillah ala alihi wa sahbihi ajma'in gudoonka golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh dhammaan inta ka soo qayb gashay waan idin salaamayaa salaamta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabaa in aan halkan mahad ballaaran uga soo jeediyo gudoonka iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaad dastuuriya oo qaran waxaa sharaf weyn runtii ah in aan maanta idin soo gudbiyo magacyada iyo muuqaalka xukuumadda cusub ee dan qaran waxaa ilaahay mahadiisa oon aad ugu faraxsanahay sida aqlabiyadda leh ee aad ku ansixiseen ayadii iyo barnaamijkeeda ee ay fulin doonto haddii ilaahay idhaahdo waxaan mar labaad ballan qaadayaa in aan ka shaqayn doono sidii aan ugu gurman lahayn dadkeenna ee abaaruhu la daaraa dhacaya sidii aan amniga wax uga qaban lahayn iyo sidii aan ku fulin lahayn programkaas ballaaran ee idin hor yaalla innaga oo wada soconna wada shaqaynna is-aaminsan isla xisaabtamayna si dastuurka waafaqsan ayaynu uga gudbi karnaa dhammaan caqabadaha aynu hortaagan oo dhan waxaan rabaa mar kale inaan idin mahadceliyo sida ballaaran eed runtii aad ansixinta noo siiseen waxaana ballan qaadaynaa wada shaqayn wacan iyo inaan ogolaano inaad nala xisaabtantaan si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Cabdirashiid Sandheere Rais TV Muqdisho dhinaca kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay ansixinta wasiirada cusub ee dalka hogaa buuqira ka dhacay xildhibaano ilaa 10 gaaray oo hogaa oo ka gadoodsan oo mooshin wado runtii ayuu buuqa ka dhacay
dad badan dhalinyaro way qabeen oo xukuumadda sida loo dhisay annaga waa dadan anaka ahaan iyo beesheedaba dadku ugu dulmo haddana laakiin waxaan ka hormarinay danta dalka annagu og sida wax loo soo xulay haddana aan waxaan fiirinaynaa inaan dawladda dhaqso aan sixino si hore loogu socdo waayo culaysi dib u dhex xilligan lagama baxo marka waa la asiixay xukuumaddii dadkii xoogaa buuqii meeshan ka dhacayne kulleyt waa la xaliyey marka dawladdan waxaan ka sugaynaa in wax badan ay qabato qaladaadkii hadda sida loo soo dhisay xukuumaddan qaladaad badana ka jire in la saxa ayadana rajaynana ilaaha dow yiraahdo maxaa keena in xildhibaanada ay ku buuqaan markay baarlamaanka la horkeenay golaha wallaahi xildhibaanada waxbay tabanayeen oo kulleytaba ayaga og waxbay tabanayeen waxay si u arkaayeen sida annaga wax u tabanayna kule u tabanayan laakiin xoogaa siday u wajaheen iyo ayaa buuqaas xoogaa waxbaa qalab ka jira mooyi lakiin waxbay tabanayeen wixii ay tabanayaan dhibkaatada keentay in laysku fahmi waayo meeshaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xamse cabdi barre xukuumaddaas ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiiradii wasiir ku-xigeenadii wasiir dowlayaashii waxay ku ansixiyeen golaha shacabka baarlamaanku cod aqlabiyad leh oo ay arkayeen muwaadiniintii soomaaliyeed ee dhex joogtay golaha shacabka waxaana leenahay waxaa layniiga fadhiyaa maadaama tiin hay-addii fulinta waxaa layniiga fadhiyaa dalka inaad ku soo dabaashaan amniga xasilooni iyo in aad dalka u duubataan dadkeenna abaaruu halakeeyeen aad u duubataan oo aad gurmadka iyo gargaarkaba bilowdaan waxaanan in leenahay dalku wuxuu maanta eegayaa uu sugayaa waa idinka xildhibaan caasha waxaa jirtay xildhibaano diidanaa ansixinta xukuumadda maxay ka gadoodsanaayeen buuqi muxuu ahaa xildhibaano diidanaa way jireen xildhibaan walbana fikirkiisuu leeyahay idinkuna waad arkaysaen intay ahaayeen waxay ka gadoodsanaayeen ee diidanaayeenna kolley waa wax iyaga dhexdooda ku jira annagana waxay noo sheegeen walaalahaya ma jira laakiin baarlamaanku wuu haana wuu odhan karaa mayana wuu odhan karaa inkasta waxoogaa saddex xildhibaan maaragtay tiro aan saddex xildhibaan ka badnayn ay canqabad maaragtay iyo carqalad iyo fawdo ka dhex bilaabeen golaha dhexdiisa xildhibaanadaas waxay ahaayeen saddex xildhibaan oo maaragtay kasoo jeeda koonfur galbeed dana iyaga maaragtay u gaarana maaragtay iyaga yacnii dantoodii ka dhex arki waayey bay ahaayeen laba boqol iyo soddon iyo toddoba xildhibaan baa ku joognay golaha shacabka saddexdaa xildhibaan weeye intii kaleba gacanta u taageen oo way ansixiyeen waxaan odhan karaa markaa dantayda ama danta reerkayga mar walba waxaa ka weyn danta qaranka danta ummadda soomaaliyeed xildhibaanka waxaa fiican maaragtay inuu maaragtay maskaxdiisa iyo qalbigiisa isagoo ka xora in uu maaragtay goor wax la mucaaradoo ma joognaba maanta maalintii koowaad xukuumadda la keenay weeyaan xukuumadda waxaan rajaynaynaa insha allahu tacala waxqabad baan ka rajaynaynaa xukuumadda in laisbarbartaagaan rajaynaynaa insha allahu tacaala waana soo dhowaynaynaa dhaliilaheeda iyo wixeedana gadaal bay ka iman doonaan insha allahu tacaala wallaahi waad arkaysa cabdicasiisow waxa baarlamaanka la isku dayey macnaha in ay tiro aada u kooban ahaayeen oo weliba tirada diiday iyo tirada samaysay arrimaha kale ee dhacayay isku dayga ahaa iyo xoogaad waad arkaysay wixii dhacayay tiro koobanay ahaayeen tirada diidaa toddoba ah laakiin tirada arrintaas samaysay waa tiro intaa aada uga yar oo tiro koobana marka arrintaasi baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka ka sugaynaa waxa ay markaa dastuurka iyo waxa uu ka qaba xeroosaadka aan ihaahday laakiin guud ahaan waxaan ka eegaynaa 249 xildhibaan ayaa ogolaatay xukuumadda arrintaasna waa guul taariikhiya oo markaa xukuumaddan ay ku ansaxday oo dan qaran waana soo dhowaynaynaa xildhibaanada haddaan nahayna maanta shacabka soomaaliyeed waxaan u muujinay in shaqadeenna iyo hawsheenna aan diyaar u nahay oo markaa aan gudannay waajibaad dastuuriya maadaama dalka baahi xoog loogu qabo xukuumad rasmiya oo markaa shaqaysa maadaama muddo lagu soo jiray cagajiid iyo jiijiid iyo muddo dheer ay markaa jirtay habac xoog lagu taagnaa bismillahi raxmaan raxiim buuq badan ani hadda ma arag xildhibaano ilaa shan miya mise saddex xildhibaan oo ka arati duwan xukuumaddaas la keenay waa arkaayay laakiin si sharaf la baarlamaanka ku ansixiyey cod aqlabiyad leh 2092 cod oo maaragtay xubnaha meesha fadhiya baarlamaanka ayay ka heshay qaar diiday oon badnayna way jireen xaqayna u leeyihiin mar haddii cod la qaado qaarna inay diidaan qaarna ogolaadaan muhiimadda waa in ay maaragtay waddankan duruufo badan oo runtii soo maray muddo dheeraa siyaasado
isdiidan iyo maartay waqtiyo badan oo dalkan ka lumay muhiimadu waa in xukuumadaas madaxweynaha jamhuuriyadda mudane xasan sheekh maxamuud iyo wasaaraha xamza abdi barre ay soo siiyeen in baarlamaanka anagana aan maanta kalsoonida siinay lana la shaqeeyo runtii duruufo amni iyo duruufo abaarba waa lagu jiraa xilli xukuumad la mucaarado runtii hadda lama joogo xilligii lala shaqeyn lahaa ayaa maaragtay in la taagan yahay aniga aaminsanahay waxaanan hambalyo iyo wada shaqeyn ahayn xukuumadda hadda uma furno marka waa maadsantiin asalaamu calaykum xisbiyada mucaaradka ayaa shaaciyey xilliga uu dhacayo mudaharaadka ay ku baaqeen oo ay sheegeen inuu ka dhacayo deegaanada somalilan annagoo labada xisbi qaraan ee mucaaradka u cidiyo wadaniya waxaan u gudbinay sida sharcigu dhigayo ee dastuur qorayo inaan warqadii wargelinta ahayd ee ogeysiinta ahayd inaan u gudbino wasaaradda arrimaha gudaha warqadaasi waxaa ku qoran ogeysiiskii ama wargelintii mudaharaadka maalintii loo cayimay waqtigu dhacayo oo ku beegan 11 bisha maalinta khamiista inuu mudaharaadka soo dhici doono wasiirku runtii si fiican oo sharaf leh buu noo soo dhameeyey waan uga mahadcelinaynaa waanu naga gudoomay warqadaasi waayo waa warqadda uu codsanayay ee uu ku celcelinaya u lahaa waayna soo gudbiyaan warqadda wargelinta ama isagu siduu dhigay codsiga ahayd laakiin wargelin bay ahayd waanan u gudbinay dhammaan shacabweynaha somalilan taageerayaasha labada xisbi qaran cid kasta oo danaynaysa dalkan in dimuqraadiyaddii lagu soo celiyo sharaftii iyo sharcigiisiina dib loogu soo dabaalo sidaad aan idila socodsiinayno warqadii maantaan gudbinay waanu naga gudoomay wasiirku waanan uga mahadcelinaynaa aad iyo aad baan ugu mahadsanyahay wixii tafaasiila inta ka horeysa bisha 11-keedana xisbiyadu si abdheedeed la wadaagi doonaan xeerkuna wuxuu dhigayaa in 3 cisho ka hor loo gudbiyo wargelinta la siiyo hay-adaha khuseyso anaguna 4 cisho ka hor baaban maanta gudbinayba waxaanoon qabnay inaan sharciga sii siwa marnan uga soo baxnay waxaanu maantay taariikhdu tahay 7-dii bisha saacadduna ay ahayd abaara 1:15 aan u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha sida dastuurka jamhuuriyadda somalilan uu sheegayay xeerarkiisu warqaddii ogeysiiska ahayd ama wargelinta ahayd ee xisbiyada mucaaradka ku dalbanayeen mudaharaad salmiya oo nabadgelye ah wasiirku wuu naga gudoomay iyadoo welibana ay la fadhiyaan wasiiro kale uu ka mid yahay Saciid Sulub wuu naga gudoomay maalintii hore waxaan ka mid ahaa anigii maxamed faaraxba raggii u gudbiyey wasiirka waxyaabihii wasiirku maalintaa hore uu markiiba su-aalo una weydiiyey markuu warqadda akhriyay waxaa ka mid ahaa warbahashu dhayidna ma leh meeshii mudaharaadka la marinayana kuma jirto labadiiba maanta warqaddii waa lagu daray dhayidna waa loo sameeyo khamiistaa laga dhigay meelihii kalena waxaa kulley hadli doonaa labada guddoomiye iyo murashaxa xisbiga ayaa hadli doona hadduu ilaahay yidhaahdo ama hoggaanada labada xisbibaa hadli doona oo faahfaahin doona laakiin waxaanu ummadda u sheegaynaa shacbiga somalilan u sheegaynaa inta sharciga jecel u sheegaynaa in dastuurka iyo nidaamka dimuqraadiyadda jecel u sheegaynaa in waqtigii la cayimay wasaaraddiina warqaddii naga qabatay intaas baan doonnay maanta inaanu shacabweynaha la wadaagno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada kambaale ee caasimada dalka uganda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta dalka uga amabaxaya safarkiisii 8-aad tan iyo markii loo doortay madaxtinimada dalka isagoo ku wajahan magaalada kambaale ee caasimada dalka uganda madaxweynaha ayaa magaalada kambaale kula kulmi doona madaxda dalka uganda isagoo sidoo kale kaga qaybgeli doona shir looga hadlayo iskaashiga ganacsiga soomaaliya iyo uganda sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka uganda la kulmi doona jaaliyadda soomaaliyeed ku dhaqan dalkaasi isagoo ka dhageysan doona warbixinada ku saabsan xaaladooda iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay 15-kii bishii May ee sanadkan galaya safaro far badan isagoo tagaya dalalka imaaraadka turkiga tanzaniya kenya jabuuti eritrea iyo masar qarax loo adeegsaday gaari nooha ayaa ka dhacay gudaha magaalada jawhar ee caasimada maamulka hirshabeelle mar kale cabdirashiisa dheraaya inoo faahfaahinaya
qarax ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Johor ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, kaas oo si weyn looga maqlay qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Johor. Wararkan ka helayno gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid lagu xiray gaari nooha isla markaana yaalay goob loo yaqaano Todobada Geed oo ka soo horjeeda hoteelka Nurdob oo dhawaan qarax lagu weeraray. Waxaana qaraxa u dhacay xilli ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ku wadeen gaariga baaritaan, maadaama xog ay heleen ciidamada oo xogta qaraxan ka war helay ayaa waxa ay wadeen baaritaan, iyadoona qaraxan u geystay qasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa jira qasaare kala duwan oo ka dhashay qaraxa, waxaana ciidamada ammaanka ay xireen dhammaan wadooyinka soo gala goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid weyn, isla markaana xilliga u dhacay goobta ay ahayd mid dadweyne badan ay ku sheexayeen, waana meel ay dadku ku falqayaan siyaasadda. Todobada Geed oo ah meel mashquul badan ayaa waxa ay ka soo horjeeda hoteelka Nurdob oo todobaadyo ka hor ka dhacay qarax weyn oo loo adeegsaday gaari, kaas oo saameyn ku yeeshay xildhibaano iyo wasiirro degnaa hoteelka Nurdob. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada ay howlgal halka ay ka sameeyeen, isla markaana ay ku soo qabteen dad looga shakiyay in qaraxa ay ku lug lahaayeen. Lamaha amniga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa todobaadkii hore waxa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen, kaas oo kala hadlay in amniga ay xaqiijiyeen xilli Al-Shabaab ay weerarro ka geysanayaan qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Golaha wasiirada ayaa waxaa dhawaan soo magacaabay madaxweyne Cali Guudlaab Xuseen, waxaana hadda baarlamaanka ay wadeen qorshe ay ku ansixinayaan golaha wasiirada cusub. Waxaana xildhibaanada ay dhawaan ansixiyeen golaha wasiirada cusub oo madaxweyne Cali Guudlaab uu ku soo dhawaaqay. Si kastaba ha ahaatee, ammaanka magaalada Johor ayaa xilligan waxa uu muuqdaa mid faraha ka baxay, iyadoona bil gudaheed oo ka dhacay qaraxii labaad oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Booliiska Soomaaliland ayaa ka digay inay deegaanada Soomaaliland ka dhacaan dibadbaxyaan ogolaansho looga haysan madaxda sare ee xukuumadda. Mucaaradku had iyo jeer inta badan inuu meeshan xoog ku gaadho, inuu nooc doonaya ku gaadho, inuu sharciga ayuu jecel yahay, taasina uu jirtaa guud ahaan. Arrimahaas hadduba markay caynka yihiin, waa maxay ujeedada hadaba laga leeyahay? Arrimahan qoladan mucaaridka iyo gudoomiyahan xisbiga uu wada ujeedadu ka leeyahay waa maxay? Annagu haddaanu booliska nahay, waxaanu aaminsanay kow inay doonayaan inay sharciga gacanta ku qaataan oo waxay doonaan sameeyaan, oo boolisku maadaama ka shuruucda socodsiyahay aanu sharciga iska hortaagin, waa kow. Laba, inay doonayaan bulshada inay idhaahdaan waxaan berita samaynaya ma kuu sii sheega, berita waxaan samaynaya ma kuu sii sheega. Waxay doonayaan mudaharaad bilaa sharciga inay soo qaadaan, public orderka inay lumiyaan, xasiloonida inay khalkhal gasho, booliskuna waa ka ku qasban ee ka hortegaya. Dabeedna markay dadkaasi wax shiidaan ama dadkaasi wax ridaan ee boolisku ay qabtaan, inay dadweynaha uga dhaadhiciyaan, dadweynuhu maxaanu idiin sheegaynay shalayto, ay dadweynaha ka dhaadhiciyaan. Baladeegatan inay isku dilaan, qodobka saddexaad, bulshada iyo booliska inay kala dilaan, oo boolisku saaxiibka dadweynaha, oo boolisku naftii dadweynaha, oo boolisku ilaaliyaha nafta iyo hantida dadweynaha, inay uga dhigaan boolisku inuu cadow yahay laynaya. Qodobka afraad, inay dunida u sheegaan sida waraaqahoodaba ay ku qoraan inay Soomaaliland tahay meel fawdo ah oo dhibi ka taagan tahay oo dimuqraadiyada ka jirin oonu sharci ka jirin oo wixii la doono laga sameeyo. Ugu dambeyn, waxaanu aaminsanay boolisku waa ciidanka, waa calaamadii qaranka, siduu wasiirkuba sheegayay halkaasu calankii qaranka ku sitaa. Ma qiimeyn karaan xisbi iyo gruub iyo organization iyo cid gaari. Markay ciidanka booliska taarget ka dhiganayaan, xisbiga waxaa laga doonayaa inuu siyaasadda taarget gareeyo, inuu dowladda xisbiga kale ka soo jeeda taarget gareeyo, inuu dowladda dhaliilaheeda kale taarget gareeyo. Markuu ciidankii qaranka oo ciidankii sharciga socodsiina ee sharciga hawsha qaranka taarget gareeyo ee uu dhaliilo, waxaanu arkaynaa in qarankii la farafareynayo anagu arkayna, in qarankii la dhaawacayaanu arkayna, taasaanu arkayna. Ugu dambeyn, shaqada booliska iyo go-aanka booliska, booliska dadweynuhu u shaqeeya,
qaranka oo dhan buu u shaqeeyaa, amniga gudaha oo dhan buu mas-uul ka yahay. Xisbiyada mucaaradku waa ka mid, aniga iminka nimanka la socda waa booliskaygii, iyaga nimanka ilaalinaya anaa xukuma, amnigooda mas-uul baan ka ahay. Cid kasta oo qaranka ka mida boolisku mas-uuliyadda arrimaha gudaha booliska ka mas-uula. Boolisku mudaharaad bilaa sharciga ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. Waxba yay dadweynaha ka sii dhaadhicinin, waxba yay gaalada ka dhaadhicinin, waxba yay ciday doonaan ka dhaadhicinin inay sharciga gacanta ku soo qaataan. Waxay doonaan sameeya mudaharaadka qofku xaq buu leeyahay inuu mudaharaado, xaq buu leeyahay isagoo guruuba isagoo shaqsiya, xaq buu leeyahay qof kastoo muwaadini in la doorto inuu wax doorto. Anigu imika in la doortiyo inaan wax doortaba xaq baan u leeyahay, laakiin imika inaan madaxweyne sharxa maxaq baan u leeyahay, wasiirka arrimaha gudaha maxaq buu leeyahay, adigaaga iga soo horjeeday bahalkii horeya maxaq baad u leedahay. Waa inaad xusbi gashaa, waa inaad musharax noqotaa, waa inaad xeer ku ogolaada, adigoo marka horena distoorku ku ogolaada inaad xaq u leedahay in lagu doortiyo inaad wax doorato. Sidaasoo kale ninna xaq uma laha inuu iska mudaharaado. Muwaadin baa tahay, distoorka ku ogol, laakiin xeer low number 51 soo mar, wasaaradda arrimaha gudaha soo mar, waanu ku ilaalinaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa. Haddaanu xeer ka aana soo marin oona distoorkii qaranka u hogaansanayn, waxaad noqonaysaa nin fawdo wada, waxaad noqonaysaa nin khalkhalgelin abni wada, waxaad noqonaysaa qof qarankii meel kaga dhacaya. Waa kaa hor imanaynaa. Booliska shaqadiisii u taagan loogu talagalay public order, xasiloonida qaranka u taagan oo suuqyada loogu talagalay taagan baad u imanaysaa. Shaqo kasta oo maaragtay sharciga aan waafaqsanayn boolisku ma ogolaanayo. Waa waxaanu u dhaarsannahay cashuurta muwaadinka laga qaada mushaharna loo siiya, cashuurta muwaadinka laga qaado ayaa mushaharna loo siiya. Muwaadinkuna xaq wuxuu noogu leeyahay inaanu amnigiisa ilaalino, iyo xaq noogu leeyahay, qof kastaa noogu leh, hooyadaa noogu leh, adigaagan iminka i wareysanaya iigu leh, dowladdaa iigu leh, islaamaha qof kasta oo reer Soomaaliland xaq bay u leeyahay amniga. Mushaharka cashuurta adiga lagaa qaado waxaa la ii siiya inaan amniga ilaaliyo, kaasaan ilaalinaya. Qofka sharci darra ku soconayana waa qof amniga Soomaaliland waxyeeliya, waa qof Soomaaliland dhaawacaya, waa qof sharcigii dalka ka hor yimi, waa qof ay waajib ugu tahay inaan labada gacmoodba ku qabto. Xildhibaanku hadduu faraha dembi la galo xasaanad male waa la qabanaya, hadduu dembi faraha la galo waa la qabanaya, qof hadduu dembiga qofku faraha la galo waa la qabanaya. Dabadeed shuruucdan horgeynayna iyo maxkamada ay xeerarinta awoodda wey. Waajibaadkayguna waa kaa, waajibaadkayga aan u taaganayna waa kaas. Ugu dambeyn, dadweynaha fariintan u diraya waxa weeyaan, dadweynow amniga Ilaahay baa ka mas-uula, annagaa naloo dhiibi, waana lagu aaminsan yahay, waxba la hadhi mayno, waanu ka adagnay amniga, annagoo isku kalsoon baanu amniga ka adagnay. Wixii amni darro samaynaya nagala shaqeeya. Mudaharaad bilaa sharciyana yaa la soo bixin, qofka soo baxa isaga ka jawaabi. Waa ka hortegaynaa, waa qabanaynaa mar walba mar kasta, waa ka hortegaynaa. Ugu dambeyn, nin xildhibaan ayaa shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi askarta isagoo la hadlayo fariin u diraya, ayuu askartahay reer baad noqonaysaa, quri reer baad sidataa. Shalayto nin baa cayrabay intuu isagoo shaqadii qaranka ayaa laba nin qalibay ayaa magti dowladda lagu xukumay. Askarta sharcigaa ka sarreeya, askariga marna intuu wax dila baa la dilaa, marna intuu wax dilaa la dalacsiiya, mar walba sharciga loo raaca. Wixii ka hooseeyana waa sidaa baladeed, waxa alla wixii ka hooseeyana saas unbaa askariga loo raaca. Sharciga muwaafaqsayay haa, shaqadii qaran ku fuliyay, sharciga miyuu gaas maray haa, maxkamadda geeya according to his culty, dembigu doonaha galo. Waa sidaas marka. Waxaa la yaab leh xildhibaanka isagoo loogu talagalay xeerarka qaranka inuu ilaaliyo, distuurka qaranka inuu ilaaliyo, go-aan maxkamadi soo saartay kiis inta la baaray caddeyma la horgeeyey oo maxkamad la geeyey oo maxkamadi soo saartay oo uu qirayo oo uu leeyahay racfaan baa laga qaatay,
هذا بروفيكيشن شيغا يا كسو قاضي مع محكمة دي وحاجر ونسيب دروي قارن كان وانو ودار سنة هاي دات كان أنا قد كان الله هو خكره دات كأدر نو أدتك ودات كيجي ودات كان الأرض أمني قد إلى علينا نينكا فوضى الدوري إنه السمايو وانو يسهلنا ددوينا نم متر taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed General Bihi iyo wafdu hoggaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan. Baaji Cabdullaahi ayaa ino faahfaahinaysa. Gudoomiye ku xogeynka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdullaahi Maaday xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada Admis ayaa maanta si weyn garoonka diyaaradaha Baladweyne ugu soo dhaweeyay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Maxamed Tahliil Bihi taliyaha qaybta 72aad General Tawane Ahmed Gure iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u jeedka saraakiisha ee magaalada Baladweyne ayaa lagu sheegay inay ka qayb galaan howlgalada ka dhanka ah ururka Al Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan loona dhiirigelin lahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee jiidaha hore ku sugan gudoomiye ku xogeynka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdullaahi Maaday ayaa saraakiisha warbixinka siiyay xaaladda guud ee gobolka Hiiraan iyo sidii loo xoojin lahaa howlgalka ka dhanka Al Shabaab taliyaha ciidanka lugta General Bihi iyo saraakiisha la socota ayaa kulamo la qaadan doona saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa howlgalka Admis si loo dardargeliyo howlgalka ka dhanka Al Shabaab xukuumadda Soomaaliland ayaa si cad uga soo horjeesatay dalab uga yimid xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland wariyaha Faisal ayaa markala ino faahfaahinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Ahmed oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Saciid Sulub Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Xirsi Cali iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa qaabilay masuuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka ah ee u cid iyo wadani kuwaas oo wasiirada ay soo gudbiyeen qoraal ay ku doonayaan mudaharaad ay ku dalbanayaan xisbiyada mucaaradka ah labada xisbi mucaarada ayaa maanta soo gudbiyay isla markaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland u gudbiyay qoraal ay ku dalbanayaan mudaharaad wasiirka arrimaha gudaha ayaa soo gudbiyay warqad ka timid xisbiyada mucaaradka ah isaga oo wasiirku xafiiskiisa uu ku soo dhaweeyay masuuliyiinta qoraalka sidii wasiirka ayaa u sheegay masuuliyiinta ka socotay labada xisbi in ay fariin u celiyaan gudoomiyasha labada xisbi mucaarad taas oo ah kulan uu wasiirku la yeelan doono masuuliyiinta dalabkooda mudaharaadka ah kaas oo ah xeerka mid uu dhigayo isla markaana looga wada hadlayo arrimaha mudaharaadka isagoo wasiirku uu sheegay masuuliyiinta in xisbiyada mucaaradka ah dhankooda ay fariintaasi gudbiyaan una diyaar u yahay meel kasto ay jecel yihiin inuu kula kulmo isla markaana kulankoodu uu ka dhaco waxa uu tilmaamay hadii gudoomiyasha xisbiyada mucaaradka ahi ay cududaartaan in ay ka yimaadaan ama ay yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland in isagu uu diyaar u yahay meel walba oo kulankaas uu ka dhacayo mas'uuliyiinta ka socotay labada xisbi mucaarad ayaa waxa ay iyaguna dhankooda ballan qaadeen inay fariinta geynayaan isla markaana ay u geyn doonaan gudoomiyashooda dhowr jeer Soomaaliland deegaanadeeda waxaa ka dhacay mudaharaadyo dhowr ah kuwaas oo ay ka dhasheen arrimo fara badan oo ay qayb ka ahaayeen dhibaatooyin gaaray dad shacab ahaa oo mudaharaad dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaali Qoorqoor ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka ay abaartu saameysay. Waxaan saaran iyo wafdigii la socday maanshaha ay yimaadeen Galmudug waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin waan ku mahadcelinaynaa iyo shaqada iyo u kuulgelinta xaaladda dhabta ah ee Galmudug ka jirta. Anihii aad tagteen iyo inta idiin dhammaanba. annaga dadku inay xirag galaan iyo inay soo xaradaan markay soo barakacaan dadkaan dhaqan walaha hadday ka soo tagaan meelihii ay deganaayeen oo dhibaatadu ay ku qabatay waxaa laga yaabaa inay dad kale oo ehel iyo qaraabo iyo ay kor fuulaan ama meeshoodaba ay duruufta iyo dhibaatada haysata ku joogaan oo aysan bannaanka meel isugu imaan sida cabdiraxmaan u sheegay ama madaxdii halka ka hadashay badi xuseenna haddii la waayo xeryo dad fara badan oo barakacyaale ay ku jiraan in la yidhaahdo abaarta Galmudug saameynteedu waa yar saasna ma waxaan ognahay inay abaartu saameynta ay leedahay
iyo sida muuqaalkaas in loo arko la rabo inay kala duwanaan. Waxaa ka mid ah inay deegaanadii iyo hoygii iyo duruuf kasta ay ku jireen ay deganaayeen ay ka baxaan waa dhibaato. Waxaa dhibaato kale ah meelihii goobihii waxbarashada iyo iskuulladii iyo dugsiyadii ay ilmuhu aadi jireen in iyagana ay ka kacaan. War dadku duruuf kasta ha qabeene, waxaan rabnaa Cabdiraxmaan in loogu qayliyo oo loogu qayl dhaamiyo meeshooda laguna gargaaro goobahooda. Dadku runtii dadkaan reer Galmudug oo dad karti badan oo adkaysi badan, iyagoo cadowgaas ay dhibaatadaas ku hayaan bay haddana inta badan goobahoodii iyo deegaanadoodii ay weerarayeen bay joogaan oo ku saladaygaan oo waxbarashadoodii iyo nolosh waxa ay duruuf kastay ku jireen bay ku sugan yihiin. Taasna dhiirigelin mudanta maahana in lasoo fududeeyo iyo in lasoo la yidhahda ka soo baxa sax maaha. Marka xaaladahaas oo dhan waxaan uga duwannahay dhanaa reer Galmudug deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah waa kaga duwan, oo dadku day dhaqamo iyo sida Cabdiraxmaan u sheegtay dabeecado kala duwan bay leeyihiin oo ay ku kala duwan yihiin. Intaas waxaa dheer, dadka reer Galmudug waa iscaawiyaan dadka weliba waxbixinta iyo ku fiican. Waxaan rabnaa intii wax haysata inaan ka codsanno sidii haddaba laku baraarujiyey culmadu ay baraarujiyeen. Waxa kaliya ood hubto inay ka horeeyaan waa waxaad la baxdo. Walaalkaa dhibaataysan oo aan maantay ama qada helin ama casho helin ama nolol helin iyo adigu inaad maal sii kordhi isleedahay na aaday u kala duwan yihiin adduunyadeennada iyo aqradeennadana ay dhibaato ugu tahay. Saas darteed walaal kasta oo wax haysta waxaan leenahay walaalkaa kale caawi, si guudna u caawi, si gooni gooniya iyo qaraabada iyo ehelnimadana wax u kurgala oo nin walba dadkaa wada qaraabe dalka inta joogta iyo dabadda inta joogtaba u kurgala xaaladooda xana ku bixiya oo si guudna guddiyada iyo dadka u adeegaya ugu dhiiba, si gaargaarna de nin qof walba qaraabada iyo ehelka dhibaataysan ha caawiyo. Waana midda ugu wanaagsan oo runtii aan ugu qayb qaadan karno dhibaatada oo aan ku sugi gaari karno oo hadda in meelo kale wax laga keeno tana ama ka dhaqsan badan ama ka naxin og ama runtii taabanaysa meesha dhabta ahayd. Annagoo taa kaalmada caalamigaana dee mar walba dahayna ergeyga siduu horeba runtii shaqo badan u qabtay intii hadda hawsha ugu hayeyna xogtii iyo muuqaalkii iyo dhabtii adduunka loo soo bandhigay iyo qeeldhaanti ay sameeyeen hay-adihii Soomaaliya iyobaha u bandhigayna adduunkana lacag badan bay ku heleen oo ayna markii hore haysan. Haddana aan rajaynayno in waxqabadkooda uu muuqdo, waxqabadkii laftigiisa uu muuqdo, aynan wax yaroo diyaarad lagu keena iyo aynan waxay noqone sida ugu haboona dadka loo saacido. Maxaad sida loo caawinayo laftigeedu sidee noqonaysaa? Deegaankan iyo dalkan hantida ugu badan ay leeyihiin waa xoolo. Xitaa dadkan soo barakacay ma xoolaa loo iibinayaa, ma xoolaa lagu caawinayaa, ma waxaa wixiibaa cash loo siinayaa, ma cuntaa lasoo rarayaa? Hadba kayfiyada ugu habboon oo ay dhibaatooyinka duruuftooda iyo xaaladoodu ay ku sababta bixi karto in loo caawiyaan oo taasna si looga fakaro ku aboon baahidooda. Runtii miyi iyo magaalaba way saamaysay abaartu, maxaa yeelay dadka magaalada degan ama ganacsadaha ama magaalada ku nool nolosha ay ku tiirsan yihiin oo ay aad u isticmaalaan inta ugu badan waxay ka timaadaa xoolaha. Dadkana waxay hantida ay leeyihiin qani ku yihiin lagu yaqaanaa Soomaaliya waa xoolaha nool. Xoolihii baa abaari ku dhacday, magaaladii baa saamaysay. Wixii oo dhani waxay isla noqdeen runtii wax abaartii ay kala gaartay saamaynteedu. Waanu waxaan aad iyo aad u adkaynaynaa meel kastoo la joogo dadka reer Galmudug
iyo Soomaali dhamaanteedba anagu walaalka soo Soomaali oo dhibban isu dhibban yahay ma saamaynaysa waan isku mid ahna laakiin reer galmudug waxaan si gaar ugu baaqaynaa inay kuwa dibadda jiraayna dadka gudaha jooga xaaladooda iyo kuwooda sii liita ay aada iyo aada isugu hawlaan wixii guudna sida loo sheegay ay ku tabarucayaan guddiyada iyo mas-uuliyiinta arrintaa u taagan hadday tahay degmo degmo iyo hadday tahay si guud inay u soo diraan si gaargaarna ay dadka ugu dal iyo dibadba xoogaa loogu noqdo oo loo caawiyo aada baan carabka ugu adkeynaynaa ugula celcelinaynaa waxaan rabnaa sidoo kale inaan ilaahay barino sidii la sheegay wax lagu kaaftoomo ama ummadda kala gaara alla subxaanahu watacaala hayo gacan bini aadan waxa ay qaban kartaa waa kooban yihiin ama de waxa loogu bixi maayo ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa nicmadiisa iyo barwaaqadiisa iyo nasiiyo oo ummaddan guud ahaan soomaaliya abaartan baahsan oo ku habsatay ilaahay subxaanahu watacaala naga soo gaara alla ka baryaynaa roobdoontii iyo banaanbixii iyo allabarigiina in la sameeyo oo aada iyo aad bay u tahay runtii waxa ugu habboon oo aan marayno laakiin dee markii nabi yimaadana in lagu adduun iyo aakhira lagu kala lagu doonto oo ajar iyo xasanaad laga helo oo beri aad aakhiradaada ku tashato oo waalka aad caawiso waaba shay imtixaan ah oo ku hor yaalla haddaadan ka jawaabinna maalin kale ama waqti kale oo aada maanta tabarteed iyo taleed mana adanhayn ayaa kaa dambaysa marka aan aada isugu dhimrino aada isugu dhimrino ilaahayna aan tala saaranna insha allahu tacaala mar kale cabdiraxmaan iyo hay-addaada aada madaxda ka tahay annaga waa noo soo dabamartay waxaad islahayd malaha ayaan dhihi galmudug kasoo jeedayo galmudug ku hormaray laakiin haddaad noo soo dabamartay u dabamarintiina meeshaan uga jirno wax gaara marna meeshaan uga jirno dhibaatada iyo saameynteeda abaarta ay leedahay dowladda Shiinaha ayaa u mahadcelisay dowladda federaalka Soomaaliya taageerada iyo garab istaagga ay u muujisay dowladda dalkaasi. Wariyaha Cabdirashid Sandheera ayaa inoo faahfaahinaya. Dowladda Shiinaha ayaa ugu mahadcelisay dowladda federaalka Soomaaliya taageerada iyo garab istaagga ay u muujisay taas oo ku aadan in ee Soomaaliya iyo Taiwan u aqoonsatay qayb ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Qoraal kooban oo kasoo baxay safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in Shiinaha iyo Soomaaliya u dhexeeyo xiriir saaxiibtinimo oo soo jireen ah. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn ugu mahadcelisay taageerada joogtada ee la garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana qoraalkan lagu yiri dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay qoraal soo saartay ku cadeysay in Taiwan ay u aqoonsan tahay qaybo ka mid ah dalka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa waxaa xilligan khilaaf baan kala dhexeeya Taiwan taas oo soo aragta dal madax banaan, waxaana aqalka cad haweenay ka socota ee dhowaan safar ee ku imaantay dalka qaybo ka mid ah Taiwan oo isku aqoonsatay dal in ay tahay, balse adduunka qaybo ka mid ah aan looga aqoonin in ay dal tahay ee ka tirsan tahay Shiinaha. Taiwan iyo Shiinaha ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya xurguuf siyaasadeed taas oo ku aadan inay isku fahmi la'yihiin dhibaatooyinka ka dhex taagan Shiinaha iyo Taiwan. Duqeynta diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku hayaan Gaza ayaa lagu dilay xubin sare oo kale oo ka tirsan garabka milatariga ururka Islaamiga Jihaad. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay dileen Khalid Mansuur oo ahaa ninkii ugu miisaanka cuslaa ururka, waxaana lagu dilay xero qaxooti oo ku taala magaalada Rafa. Ugu yaraan 28 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 6 caruur ah ayaa ilaa iyo haatan la soo warinayaa in lagu dilay dagaalkan bilaabmay maalintii Salaasada ahayd. Israa'iil waxa ay sheegtay inay isku dayayso inay ka hortagto khatar toos ah oo kaga timaada kooxda Islaamiga Jihaad. Wasaaradda Caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay inay 15 Falastiiniyiin ah lagu dilay marinka Qasa, halkaas oo militariga Israa'iil ku bartilmaameedsanayaan xubno ka tirsan kooxda. Ilaa 300 oo gantaalo iyo hobiyaal isugu jiraayay Falastiiniyiinta dhankooda ku garaaceen Israa'iil tan iyo jimcihii, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa ka digay howlgalkii u dambeeyay oo loogu magacdaray Breaking Dawn oo socon kara muddo 7 ah. Dhanka kale, ilaa 19 xubnood oo ka tirsan kooxda Islaamiga Jihaad ayaa lagu xiray howlgallo laga fuliyay daanta galbeed, sida ay sheegtay Israa'iil. Wasiirka Gaashaaniga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada difaaca Israa'iil ay howlgallada sii wadi doonaan. Wasiirka ayaa intaas ku daray in howlgalkan loogu gol leeyahay in lagu soo afjaro halis ka imaanaysa kooxo Falastiiniyiin ah, isla markaana ay ku dadaalayaan sidii looga hortagi lahaa weerarada lagu soo qaado koonfurta Israa'iil. Dhanka kale, gambaleelada bixiya digniinta gantaalada ayaa ilaa iyo shalgelinkii dambe laga maqlaayay magaalooyinka Israa'iil,
balse ilaa hadda ururka Hamas oo ah kooxda ugu weyn ee ka dagaalanta dhulkaas oo leh fikrado la mid ah kuwa Islaamiga Jihaad ayaa u muuqanaya inay qayb ka yihiin madaafiida lagu tuuray Israa'il. Arintan waxay sare u qaaday cabsida laga qabo dagaal kale oo Israa'il ku qaada Qasa 15 bilood uun ka dib dagaal socda muddo bil ah oo ay ku dhinteen in ka badan 260 qof. Xiisad ka taagan Taiwan ayaa cirka isku sii shareertay kadib booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka. Wariyaha Zahra Ahmed ayaa inoo faahfaahinaya. Benjino ka carootay booqashada Pelosi ayaa dhoolatay suuidan ku sameysay meel aan ka fogeyn dhulbiyoodka jasiiradda Taiwan. Taiwan oo ka jawaabaysa talaabada uu Shiinuhu qaaday waxay sheegtay in uu Shiinuhu go'doomin uu ku hayo una u sii diyaar garoobayo dagaal aan munaasab ahayn. Xudunta xiisadda ayaa ah in dowladda Shiinuhu ay Taiwan u aragto gobolka go'ay oo ay ugu dambeyntii ka mid noqon doonto Jamhuuriyadda dalka Shiinaha. Laakiin dad badan oo reer Taiwan ah ayaa u arka in jasiiradda Taiwan ay iskeed isku maamusho oo ay noqoto qaran gaar ah xitaa haddii aan weligeed la aqoonsan. Marka ay timaado awoodda military ee Shiinaha iyo Taiwan, militariga Shiinaha dhanka awoodda ciidan ee caalamku wuxuu ugu jiraa kaalinta saddexaad halka jasiiradda Taiwan ay ugu jirto kaalinta 21aad. Sida lagu sheegay warbixinta difaaca wadamada caalamka ee soo baxday 2022, dalka Shiinaha miisaaniyadda militariga uu u qoondeeyay sanadkan 2022 waxay gaaraysaa $229.5 bilyan. Ciidamada dalka Shiinaha ee heeganka ku jira waxay dhan yihiin 2 milyan oo askari iyo 510,000 oo askari oo kayd ah. Dalka Shiinuhu waxa uu leeyahay 3,285 diyaaradood oo kuwa militariga oo isugu jira diyaaradaha dagaalka oo ah 1,600 diyaaradood. Diyaaradaha dagaalka ee howlgallada gaarka loogu talagalay oo gaaraya 371 diyaaradaha xamuulka ah oo gaaraya 286 diyaaradood, halka diyaaradaha tababarka ay gaarayaan 399 diyaaradood, kuwa gaarka ahna ay yihiin 114 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa ah 912 diyaaradood, iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyaguna wax duqeeya ayaa sidoo kale waxa ay gaarayaan 281 diyaaradood. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu leeyahay taangiyo iyo diyaarado gaarayo 6,300, gawaarida gaashaaman oo ah 35,000, madaafiicda goobta 7,120, gantaalaha 3,160, lidka gantaalaha 777, maraakiibta diyaaradaha xambaara oo 2 ah, sidoo kale gujis gaaraya 79, maraakiibta wax burburisa oo ah 41, doomaha military ee dheereeya oo ah 119 doomood, doomaha ilaalada oo gaaraya 152 doomood, iyo doomaha mina baarista oo gaaraya iyaguna 36 doomood. Wuxuu dalka Shiinuhu leeyahay 507 garoon oo diyaaradood oo isugu jira kuwa military iyo kuwa rayid ah, iyo in ka badan 207 madax oo hubka nukliyeerka ah. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaad ku soo dhawaataan xubintii ciyaaraha oo inoo wadaadinaya wariyaheena Maxamed Ibraahim Biibaay. waxaan wanaagsan saaxiibyal ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha warka waad ka daawanaysaa Rise TV qodobada xisaabadan xubinta ciyaaraha aad ku daawan doontaan waxa kamid ah laacibkan kirsan kooxda kubada cagta Bayern Munich ayaa waqti wacan ku qaadanaya garoonka Allianz Arena ee kooxda kubada cagta ee Bayern Munich. Ciyaarankan u dhisha dalkaasi Germany ayaa markale la doonaya in dib loogu soo celiyo horyaalka Premier League maadaama Manchester ay muhiimad gaar u aragtaa inay ciyaarankaasi ugu dhaqaaqaan saxiixiisa Leroy Sané, waxaana hadda la sheegayaa in ay fursad xoogan ba u tahay in xilligan Tobraa kooxda kubada cagta Manchester United Erik ten Hag marka wajigiisa u leexiyo laacibkaasi. Leroy ayaa ka mid ah xidigihii sida weyn ah ee marka uu soo maamulay mustaqbalka kooxda kubada cagta Manchester City ka hor inta uusan u dhaqaaqin Bayern Munich. Waxana loo arkaa roorka xidiga ee xilligan uu qorsheynayo Tobraa kooxda kubada cagta Manchester United in marka uu geeyo garoonka Old Trafford. Laacibkan ayaa sidoo kale waxa xiiseynaya Liverpool oo dhankeeda la faansan yahay in damac xoogan uu kaga jiro laacibkan ayaa Leroy Sané kaasi oo markaas u dagaalay tahay in Bayern Munich ay lumin karto hadii la helo dalab joogto ah ay ku aadan xidigaasi. Balse Manchester muhiimad gaar ah ay u aragtaa inay guud ahaan Bartomeu ay ka dhigtaan dhowrka ciyaartoy ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan
ayadoo maalmihii ugu dambeeyayba ay xoojinayeen dalabka ku aadan laacibka kooxda Barcelona ee Frank de Jong iyo xiddiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta Napoli ee Fabian Ruiz. Laakiin hadda maamulka Manchester ayaa u arka u dhaqaaqista xiddigaasi Sané inay tahay mid guul weyn ay ka soo gaari karaan. Balse aragti kale ayaa xilligan u baxay maamulka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana ay doonayaan dalabka ay ku doonayaan xiddigaasi Wesley Fofana inuu qayb uu ka noqon doono laacibka lagu magacaabo Hudson Odoi, kaasi oo markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana 27 ugu dambeysay waxay sameynayaan xarakaad ku aadan balqaabka ay suurtagal u noqon karto inay helaan xiddigaasi Fofana. Waxa ay gudbiyeen laba dalab oo marka loo maleynayo qiimahooda 60 milyan ilaa 70 milyan, inkastoo ay dharbaxyo kulul ay kala soo kulmeen labadii dalab ee ugu dambeysay oo ay ku doonayaan xiddigaasi Wesley Fofana. Chelsea waxay hadda ay doonaysaa isku day ku aadan inay kaga faa'iideysato kooxda kubadda cagta ee Leicester City oo si gaar ah u daneynaysa inay gacanta ku soo dhigaan xiddigaasi Hudson Odoi. Saasi darteed waxay diyaar u tahay kooxda kubadda cagta Chelsea arrimaha sii xiiseynta Odoi inay kaga faa'iideysan karaan inay helaan xiddigaasi Wesley Fofana. Inkastoo la leeyahay waa suurtagal Leicester City inay dhaqaale aad u fara badan oo gaaraya 5-8 milyan oo lacagta banka in ciyaarankaasi marka ay ku iibin karaan haddii ay markaasi laba jibaaraan saxiixa ku aadan xiddigaasi Wesley Fofana, laakiin waxay kaga faa'iideysanayaan damca xoogan ee Leicester marka kaga jiri kara xiddigooda Odoi. Balse sheekooyinka ee qaar iska turka oo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp oo warbaahinta qaar u jeediya ayaa ka mid ah: waxaan diyaarinay ololihiinii ugu dambeeyay oo waxaan diyaar u ahayn inaan guul ku taafurano horyaalka Premier League kulankii barbaraha ee min 2-2 ay wada galeen kooxaha Fulham iyo sidoo kale Liverpool. Xaqiiqdii ciyaartooda dadaal xoogan ayay markaa muujiyeen, laakiin waxaa muuqanaysay in mar walba aan ka wanaagsaneen, sidaasi waxaa yidhi macalin Jurgen Klopp. Rajadeenu waxay tahay weli inay Liverpool ay tahay mid ku guuleysan karto horyaalka Premier League. Waxaan rajayn doonaa kulamada xiga inaan wax weyn markaa ka bedeli doono qaab ciyaareedkeena, maadaama uu ku tilmaamayo ciyaartooda kooxda kubadda cagta Liverpool kuwa markaa aad u dadaalay kulankii Fulham ee barajada la galeena. Shanta kulan ee hadda ku soo wajahan kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ka hortagi doonaan shanta kulan ee kooxda kubadda cagta Liverpool waqtiga kan xaadirka ku soo wajahan horyaalka Premier League waxay ka hortagi doonaan Crystal Palace, Manchester United, Bournemouth, Newcastle iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Everton. Klopp waxaa ka muuqanaysa awood dheeri ah, waxaana uu rajaynayaa shantaas kulan in ay natiijo weyn gaari doonto kooxda kubadda cagta Liverpool, taasi ayuu markaa ku qancinayaa taageerada kooxdaasi. Laacibkan u dhashay dalkaasi Brazil ayaa yiri arrintaasi marnaba ma rumoobi doonto, maxaa yeelay waxaan xilligan ka mid ahay ciyaartooda kooxda kubadda cagta Real Madrid, mana ii qorshaysan inaan ka dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu. Kadib markii tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Mr. Carlo Ancelotti uu aad u amaanay qaab ciyaareedka xiddigan reer Brazil ee Vini, waxaa sidoo kale uu ku sheegay in ciyaarankani taariikh muhiim ah uu ka gaari doono inta uu ciyaarayo kooxda kubadda cagta Real Madrid kubadda cagta. Saasi darteed Vini Jr. ayaa rumaysan inuusan meelna kaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu beeniyaa Vini in uu saaxiibo markaa uu la yahay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League. Waxaana sidoo kale uu sheegayaa in uu rajaynayo in kooxda kubadda cagta Real Madrid marka uu kula guuleysan doono ku dhawaad 6 koob oo tartanka horyaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League, damaciigu aad ayuu u sareeyaa, mana jirto meel aan kaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Real Madrid xitaa mar walba. Waxaan ku wargeliyaa saaxiibada kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaan u sheegaa inaan aad markaa u doonayo in aan ka mid noqdo ciyaartooda taariikhda ama dhaxalgalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxaan diyaar u ahay inaan noqon doono mid saameyn xoogan ku yeelan doono mustaqbalka dhow kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mar un waxaan rajaynayaa inaan noqdo hogaamiyaha dhabta ee kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadaha soo socda ayaa laga soo xiganayaa Vini Junior ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Intaa inoo joogto xubintan ciyaaraha warka tan iyo xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Haatan daawadayaal, intaa waxa inooga eeg war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaarood kala socoteen telefishinka Rais. Warka waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Aminatan, iyo intaan warkaan warkixii ku kulmi doono waxaa idin leeyahay sidaasi nabadgelyo.